سير كور مرينتا وسارة مالية دسم على لان يوسف محمد عبدي ايا سوكر ميري كاستم كعشورة بريقة قبل كتوغلير كور مير كاسي ايا هامي اللي قدر درقل اليها بسمي صعود كوسارة مالية دا قبل كتوغلير ورينتي واحا وسير كوغور بحيي اسكدوها وسارة مالية دا قبل كتوغلير ايا مدح عشورة بريقة قبل كا كور مير كاينو قتيم وحا وحيا كتابنا ايا وسير اقاسمه اقاسمه يال سيدان قرال كا يدوكو سوق البني marka laga hadlayo warbixinta shaqaalaha ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradaha wada shaqeynta aan wada leenahay runtii waxay ku suntay yihiin sida aan qoraalka idinku soo gudbinay bay ku suntay yihiin afna waxaanu ka leenahay markastaba shaqaalaha ciidanka iyo hay'adaha wada shaqeynta aanu dhow wada leenahay oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo kamboolkan aan wada deganahayba aadka wasiir iyo agaasimayaal shaqaalahan hor fadhiya waa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ganacsiga iyo booliskii ciidankii ilaalada cashuuraha gobol ahaan shaqaalaha ka howlgala sada xafiisyadan saddex labada ah labada waaxood iyo xisaabaadka way ku dhan yihiin meesha waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Soomaaliland Maxamed Xasan Saleybaan iyo agaasimaha waaxda kastamada Soomaaliland Idris Xasan Diriye Xoosh in dhinaca kastamada in yaroo gaaban haddaan ka yidhaahdo in waxaa jira baca kontrabaan oo ka yimaada bariga kuwaasoo warkoodu aad u badan yahay kuna badan burcu aad u soo gala waxaa kale oo jira jaad kontrabaana oo mararka qaarkood ama inta badanba ka soo gala dhinaca galbeedka isaguna burco midda saddexaad waxay tahay kontaroolladii dowladaha hoose oo sidoodii u soo noqday guud ahaanba dalka oo meel walba lacag lagu qaaday iyadoo aan municipality tagaski waxa weeyaan waftigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta la socota waxyaabaha inuu nimid gobolkan waxa ka mid ah inaan xalgaal u noqono xaaladda iyo duruufaha ka jira wasaaradda maaliyadda ee gobolkan qodobka labaadna waxa weeyaan dardargelinta dakhligeenni gobolkan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda guud ahaan burco sanadka kan dawladdu waxay doonaysaa haddii Alla idmo in shaqooyin fara badan laga qabto meelo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada haddaan u soo noqdo shaqaale weyne wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsan ee ka kooban hablo iyo inamaba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sarreyn doonaan haddii Alla idmo aqoon waayo aragnimo karti iyo aaminaad sifooyinka waa sifooyinka adduunyada dhamma isku raacsan tahay in qofka xilka loo dhiibayo loogu dhiibo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaalmarin doonaa haddii Alla yidhaahdo qofkii wanaag iyo shaqo wanaag iyo karti iyo ka hufnaan nooc kasta oo musuqmaasuq ah eex qabiil isweydaarin laga waayo kor baa loo qaadi doonaa kii laga helana hoos baa loo dhigi doonaa Cabdirsan Koronto Sab TV Burco